siddeed io toban ke ka mid ah taangiyada dagaalka ee ugu waaweyn ayaa la keenay kadib markii shaqaalaha yukrain loo tababaray isticmaalkooda wasiirka difaaca booris ayaa sheegay inuu hubayn taangiyadan ay wax u beerin karaan furmaha hore ee dagaalka taangiyada loo yaqaano jallenjer laba oo ka yimid yuke ayaa sidoo kale yimid sida ay sheegayaan wararka ka imanaya yukrein yukrain waxa ay ku baaqday in la kordhiyo baabuurta casriga iyo hababka hubka muddobila si ay gacaan wageystaan la dagaalanka duulaanka ruushka jarmalku waxauu ogolaaday inuu taangiyada u keena ukrain bishii january kadib markii uu markii hore ka cagajiiday ama xataa u ogolaado wadan kasta inay soo diraan tooda sida uu dhigaayo sharciga jarmalka barliin waa inay ogolaataa liibor t s inuu dib u dhoofiyo waddan kasta wasiirka difaaca jarmalka booris ayaa sheegay in taangiyadan ay ka dhigeen gacmaha saaxiibada yukrain sidii ballantii iyo wakhtigii loogu talagalay ciidanka jarmalka ayaa tababaray shaqaalaha taangiyada yukrain saa u isticmaala nuuca horumarsan ee elih ee liiboor laba dhowrkii todobaad ee lasoo dhaafay waxaa si gaar ah loogu talagalay inay la ina tartamaan taangiyada dagaalka ee ruushka ti men sagaashan waxaana loo arkaa inay ka, ina ka sahlan tahay ilaalinta iyo shidaalka ka badan inta badan taangiyada kale ee reer galbeedka wasiirka gaashaandhiga rasnikof oo soo dhigay sawirka jallenjer laba oo ay weheliyaan gawaadhikel oo ay reer galbeedku sameeyeen oo uu ku leeyahay facebooka ayaa ku tilmaamay gaadhigan britishka mid farshaxanimo wasaaradda difaaciee u k ayaa diiday inay ka hadasho balsamar sii horreysay ayaaay xaqiijiseen shaqaalihii taangiyada ee ukrain oo tababar ku qaadanayo britain ay dib ugu laabteen dalkooda kadib markii ay dhammaysteen tababarka ay ku baranayeen haamaha khaalid calismal c b a t v hargeysa